xubna ka tirsan ururka al-shabaab ayaa saacadii la soo dhaafay waxa weerar madaafiic ku qaaday saldhigga ciidamada Uganda oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika Soomaali ku leeyihiin deegaanka Bariir oo hoostaga degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose goob jooyal ku sugan degmada Qoryool ayaa waxa sheegay in maqaal joogta madaafiic oo qaarkood ka dhacay xeerada ciidamada Uganda ayaa agaarkida balse saacadii kale khasaare ka dhashay walo wararka qaar ay sheegayaan inuu jiray khasaare dhaawac oo ka dhashay Al-Shabaab ayaa ka hadlay weerarkaas oo sheegay madaafiic la helay gudaha xeerada ciidamada Uganda isla markaana qasaare xoogan ay gaarsiiyeen balse si jir dad madax banaan oo xaqiiqay sheegashada Al-Shabaab wararka ayaa waxa intaas ku dariya in ciidamada Uganda dhankooda weerarka madaafiic ka jawaabeen isla markaana dhowr madaafiic ku turay deegaanka dhow deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellada Hoose wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray degmada Bariir ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen in xaaladu tahay mid degan isla markaana howlaha ku socodka dadka ee ganacsiga si caadi ah ku soo laabteen محمود أحمد محمود تي في قسم نيوز مقديشو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة لوغو بلارن جيغي سوماليلا